إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي نحرزك كنده حكا ورابيو مرحوم محمد حاشر لمع وحين إلهي وقبر يدنا أدون ونكسن بو هاي إن إلهي نحرزك كنده حكا ورابيو أدون حق كو ونكسن أو ظلمك كدك علما أو دد كو ونكسن بو هاي إلهي نحرزك كنده حكا ورابيو وحين كتعسيدين يا مركا وقوه الرئيسة مرحوم محمد حاشر لمع شخصية قويس مو أحين مد قبيلنا مو أحين قرن كان سومالي لا دورن بوكردن تي داتك أف سومالي كوها دورن بوكردن تي برقا مركا هروح أن كتع سيدين يا داتك أف سومالي كوها دورن أي أن كتع سيدين يا محمد حاشر لمع مرباتك وحن كتع سيدين يا قرن كرير سومالي لان waxaan ka tacsiyeeynaa bahdi halganka iyo hormoodka iyo macallinka iyo odayga oo ahaa waxaan ka tacsiyeeynaa qoyskii khaaskii iyo caruurtii iyo eheladii iyo walaaladii uu ka tagay adoonaad iyo aad u wanaagsan buu ahaa aan qadarka allah iska leh in qof walba maxaan ku raadahay geerida ay xilligii ilaahay ugu tala galay ay u timaado aan gaariga marka wax weeye taariikh noolo inala noolayd oo maanta inaga dhintay weeye taariikh qaran baynu maanta aasayna waxay noogu filan wixii qoraalka hayay oo inaga tagay waxay noogu filan ardaydi jaamacado iyo iskuul hoose wax ka soo baray aan gaariga marka gabayaa qoran mu ahay gaariga qoyan buu ahaa macallin buu ahaa dadka lagu tilmaamo filosofarka buu ahaa ee hal abuur kale ee fikir kale gaariye waxaanu leenahay dhammaantan ilaahay samariyay imanahay naga siiyo isagana ilaahay waxaanu uga baraynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo waxaanu ka baraynaa in ilaahay jannada firdowso u furo ummaddiisii iyo ummadkiisii iyo oryihiisii iyo wixii meel af soomaali lagaga hadlaba iyo afrikaba in ilaahay samariyay imanka siiyo intaa marka lagu daro anigu noqon maayo xabaala ammaan sidii soomaalidu sheegtay sideetankii baan anigu sheegay wuxuu ahaa kun iyo sagaal boqol iyo sideetankii baa wuxuu yahay sheegay maantana tii aan sideetankii ku sheegayin baan sii daynayaa waxa weeyaan waa sideetankii doonadii in yar baan idinka soo qaadaya doonadii wareegsuu nafsigu doonayaa weli nuuradii waxay diidaysaa doogta hadhi weyde maantana aday doojiyo baaqday dibintaadu dareenkii aqoonta maxamed oo duada daamaale nin dagaal ku jiro bulshada daacadu xaq doone doonaal ku raashowdna bile dabaqad maal riixe dafra woora duulaa ku baxa gabay ku daashoode dudubkii hadraawiya salaan deeqdi cali jaama luuqii dabakeeriiyo aflo waa dir moosamiye dulasheega yowliya gahayr daaqin iyo qaaje dohonka ki timo haduu doobti leeyahay daadayada abwaankeediyo dirirta guulayso daacdu nabad hortaad diin islaam doogsin dhinacaagu dabayeed gadaashuna ammaan deyran cadowgaagu duco igan iyo aabaan kuri nebiga daawayso waa sideetankii baan wuxuu yahay sheegay oo ammaanay oo inuu nebigu u shafeexo qaado sheegay maanta waxa la nebigu waxa u shafeexo qaado kuwa maanta oranaya waxaasu ahaayo haddaa nolosha laysku qirin waxba aakhiro yaan laysku reer xabaasha laysku ammaanin intaa in laka nagu ammaanin annaga xabaasha intaa nool halkiina qiri waayo kaagama baahin xabaasha ammaan warkaygu wuxuu ku dhan yahay waan sheegay sideetankii baan sheegay gaariya wuxuu ahaa maantana waa aragtan makhluuqa u yimi ducadii aanay nebiga daawayso maanta nebigiibu la derisay calayhi salaatu wasalaam ilaahay sa wayna daraasadeen wayna duleeyeen xukuumadda waxaan u sheegaynaa oo xabaasha aakhiro maantaan ilaahay hortaagana xukuumadda ku cabsanaynaa xeere ilaalinta gobolku waxay gashay dembi aan weli bini'aadmi gelin waanu ku haynaa waa caddaan xeraliya gobolkuna waxba ka qaban maayo buu yidhi dadka iyo shicibka isku dilayaan waxaanu ku cabsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu cadaalad waa taa aakhira waa cadaalad taasaa dambaysa in cadaaladda la horkeeno maxakamada shabku